السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيد قيمة هي قدر أنتم مدنا ملك استوى دا دافعنا نريد على ذلك كل صباح يقلب يحبين يوقت كستة أو أي كوت هيبة ونكسن. سودو ما أنت ودا وربحين آدي آد ونحدن ميرن رنتي والله وربحين ودوي متكمدة ووربحين آدي آد ومرجم ميدن هل كوربحين تكلنا aynu ka daba tegi doono been la faafiyay welibana lagu been abuurtay dowlad goboleedka ama shacab weynaha reer puntland runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo anigu halkan waxaan u fadhiyaa wax walba oo idinka qarsoon idinka inaan idinka dabageeyo haddaba warbixinta koowaad waxa ay ku saabsan tahay xaalada ay ku sugan yihiin maxaabiista gacanta ugu jira maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay somalilan ee laga qabtay ciidamada s c runtii warbixin naxdilne ayaan idinka wadaa maxbuus kamida ayaan la hadlaydhaca warbixinteena kalena ay ku saabsan tahay waxaa laysla dhex wareegayay social mediyaha in dowlad goboleedka puntland ama shacab iyo madaxweynaha puntlandba ay hakiyeen baabuur tikhnica ah oo ay leeyihiin maamulka s c khaatumo kuwaas oo lagu xanibay dekedda magaalada boosaaso iyadana xaqiiqada waynu ka daba tegi doonaa beetnawanu soo qaban doon hadaba intaynanu gudagelin sidii caadada inuu ahayd fadlan hadaad ku cusubtahaybaaiib rbawanaagsasidaidio l horeadiinoola jooga waaidika mahad celina lito markasta anaga waantadiglin meeoawagasios aylas wa r soo dhawada rabadaan mubara waa maalintii labaad ee bisha barakaysan ee rabadn ilarabadana khayrkeedana hayna waafajiyo ilaahayna haynaga dhigo kuwii naarta laga xoreeyey bisha rabadaan aynu ku socona haddaba aan ku horeeyo intaanan u gudagelin warbixinta murugada miiran ee ku saabsan maxaabiista aan ku horeeyo maalmahan waxaa laisla dhexmarayay in madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni iyo maamulkiisu ay xakiyeen hub ama gaadid dagaal ay ku xanibeen dekeda boosaaso kuwaas oo u socday ama ay lahaayeen maamulka essyo khaatum haddaba xaqiiqada dhabta ah ayaynu ka dabategi doonaa runtii shaydaan iyo qamar ayaa degdega waxaa lagu salliday dad halkana degdeg iyo fudeed iyagoo aan waxba hubsan ayay degdegayaan oo wax aan ka geeyin ama hadallo aan ka geeyin puntland ayay kula hadlayaan war xitaa lacala had waa ifan weeyeba haddii ay run noqoto oo ay xayireen ama ay xanibeen ama siciidani uu xanibay inaad sidaa ula hadashaan ma aha waayo qofka wanaaggiisa ayaa la eegaa haddii uu wanaaggiisa bato dee wax yar <muchayar> oo esidhinyar oo dhacay inaad wixii wanaagii oo dhan aad kasoo wada qaada xumaan oo aadan u eegin oo aad waxaad rabto aad ku hadashana waa laga fiican yahay runtii wejigu sidiisaba waa baasaboor inaad wejigaaga aad ilaashato waxaa afkaaga kasoo baxaya inaad dad ku kala dhimataan aad ilaalisana waa muhiim hadaba aynu u gudagalno warbixinta rasmiga ah runtii maalmahan waxaa la sheegayay baabuur tiknika ah oo ku xaniban dekadda boosaaso baabuurtaas oo ay leedahay maamulka ama dowladda ss khaatumo waxaa la sheegay in siciid deni uu xanibi haddaba xaqiiqada runta ah iyo sida aada moodeen ma aha marka koowaad aan cod yar idin maqashiiyo kaas oo ku saabsan siciid cabdulaahi deni oo ka hadlaya jawiga good iyo hubka iska soo degaya puntland iyo sida loogu qorsheeyeyba in ay sameeyaan bal intaayar aynu daawano kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa sriyo xakameeya hubka rasaasta iyo gaadiidka dagaalka oo ay shacabku la soo degaan runtii intani waxa uu ka hadlay in la kantaroolayo uusan hub kasta iska soo degi karin ama rasaas hadday tahay wax walba oo gaadiid dagaala ku saabsan waa in si nidaam iyo dastuuri ah ay ku soo gasho dalka oo qof walba iyo shacab kasta uusan iskala soo degi karin haddaba warbixintaas laysla dhex wareegayo wax ka jiraa ma jiraan baabuur la xanibay ayaan jirin tikniko la xanibay ayaan jirin hase ahaatee tikhnikadaasi way jirtaa waxa ayna ku sugan yihiin gudaha boosaaso lama xanibin hase ahaatee nidaam intii doorashadu socotay ayaa dammaan waxaa la hakiyay wixii dekada boosaaso ka soo degayay halka dhinaca kalena nidaamka dastuurka la marinayay hubka soo degayay broseeska lala soconayay tallaabo tallaabo cidda iskaleh shakhsiyaad shacab hadday tahay in lala socdo ayaa halkaas loogu hakiyay taana waxaa sababay baabuur tikhnika ah oo kasoo degtay boosaaso ayaa gudaha puntland soo galay gaar ahaan garoowe iyo boosaaso iyagoo aan la ogeen aan lala socon ayaa dad shacaba ama shakhsiyaad ganacsadayaal gooniya ay la soo galeen sidaa gudahana ula galeen taas ayaa keentay in la xadido si loola socdo dhaqdhaqaa kasta oo tikniku ama hub iyo rasaas soo degaya halka ay ku socdaan cidda iskaleh liisanka wax walba in la hubiyo ee ma aha in siciidani uu si gooniya u ataagayo idinka caqligiina dad waaweyn baynu nahay caqli baynu leenahay caruur ma nihiin sideebay macquul u tahay siciid cabdulaahi deni oo sagaal bilood ka dagaalamayay laascaanood taageerayay laba boqol oo tikhnika ahna ka joogta furimaha hore ee jienda guumeys ama salinta inuu dhowr gaadhiyo yaryar oo cabdibilayaala uu xanibo uu yihaahdo looma sii deynayo sc ka kaalay bil kasta imisa qarash iyo bajad iyo rasaas iyo shiidaal ayuu ku bixiyaa furimaha hore ee s c ama gumays ama salinta haddaba adiguba caqli baad leedahee ka shaqaysii maskaxdaada isku soo wada duuduub warbixintii oo kooban aan idinsiiyo baabuurtaas waxaa loo xanibay kadib markii shacab ka soo jeeda puntland ay baabuur tiknika ah ay kala soo degeen puntland sidaa daraadeedna garowe iyo boosaaso loola kala caranay iyadoo aysan dowladdu ka war haynin taas ayaa sababtay in dhammaan la xadido lala socdo dhaqdhaqaaq walba hub iyo rasaas kasta soo degasa halka ay ku socoto ilaa iyo halka ay galaso haddaba wax walba har rumaysanina warshaydaan iyo qamar ayaa degdega beentuna lug yar bay leedahay marka la qabto way jabta aynu ka gudubna hadaba usoo laabanno warbixinta ugu murugada miiran waxay ku saabsan tahay xaggaad ku ogeedeen maxaabiista ay gacanta ku hayaan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan kuwaas oo kasoo jeeda maamulka isasii khaatumo runtii waxaan la hadlay mid ka mida maxaabiista ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay somalilan kaas oo ka soo jeeda shacabweynaha ama maamulka sc oo ah ciidamadii lagu qabtay dagaaladii dhexmari nah, jiray s c iyo argagixisada hase ahaatee waxa uu ii sheegay inay xaalad xun ay ku sugan yihiin runtii in aan la daryeelin ayuu ii sheegay in caafimaadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin baahiyahooda gaarka ah in aan la daryeelin ayuu ii sheegay waxa uu ii sheegay in meesha darxumo ay ku haysato ayuu ii sheegay in meesha nadaafadeeda iyo nadaafad xumo iyo qaabxumo ay ka jirto ayuu ii sheegay waxaanse ka wareystay markii dambe markaan intaa weydiiyey waxaan ka waraystay bal ka waran baan idhi cuntada iyo dhinaca kale sida ay idinla dhaqmaan iyo cuntada la idin keeno runtii waxa uu iisheegay arin aadya, aad yo aad muruga meyren waxa uu ii sheegay in meeshaas loo keeno hadhourh ama digir ama rodhi iyo shahbigaysa waxaan weydiiyey war wax hilib iyo macnaha wax nafaqeyna laydima siiya miyaa wuuba ila yaabay hilib adaa sheegaya buuyihi runtii mar haddii caafimaad xumo ay sheeganayaan mar haddii daryeer la-aan ay sheeganayaan iyo halka ay ku xidrhan yihiin nadaafad xumo ay sheeganayaan iyo mar hadii cuntoxumo ay sheeganayaan oo ay ku jiraan runtii maxaad u malaynaysaa dadkaas halkaas ku jira caafimaadkooda ilaa intee heer intee la-eg ayuu sii gaadhsiin doonaa waad ogtihiin maxaabiistooda laga hayo kuna xidan gudaha magaalada lascaanood inay gidaarkaas ay wada laala-egyihiin hilibka caanaha qaadka wax walba caafimaadkooda dhakhaatiir gooniya ayay leeyihiindhtr gooni oo caafimaadkooda mar walba la socota ayay leeyihiin taas waxaaba ka sii daran waxaa jira lacaga loo soo diro oo dadkooda halkaas loo soo diro ayaa jira wax walba ayaa loo soo siiya waxay u baahdaan oo dhan ayaa fadhiga iyo jeefka loogu keena furaashyo barkimooyin bustayaal ayaa u yaalla bannaanka ayaa maalinkii oo dhan loo soo saaraa geydka weyn ee xabsiga ayay ku laydhsadaan waxbaa la baraa waka hase ahaatee maxaabiistii sc laga hayay runtii xaalad xun ayuu ninkaas iiga sheekeeyey waana xaalad aan aad iyo aada ula murugooday waxaa markhaati idinka ah taliya aarsade gacantiisu sidii ay noqotay idinkuna waad aragteen horayna waad u daawateaaadb raasidaimon